وحالتي من مجا أرين كلو عصبات ميت قبرك أنا هذا كرت أجرنا هاي وقبرك الشيخ حسين قولي واي وانك مع النور وأخري علمي أو مدرس هاي أو عمري تقول ما يستوى إذا كيس إبراهيم أيام ما شان قضي ما لويت قبرك سان وش ميدي بركت بيو كجرا وجي الدين ميت كل حقوق سمراء سورة مال إلى المدينة كتالا دكمة الأركين اللي كتالا وجيستي قبره مجا هذه نوع كلا سان لو بدل هذانا وكجرا قبرك لما بحن هلا شميت ديات ميت هذانا marka wax wad kan in jilsa u jeedin ninka ninka mudiriska ahay waaye waan ninka caalimka ahay waan ninka heer macallin ruux ahay cilmiga baray waan ninka xirta cilmiga baray waa kan waa qaateen qabmeed waxay geysteen dharkeen leey geysteen meel maray suule lagu magacdaray geysteen ogaada waxa waan buuxan qabrisa baan macallin baah dheer waal ilaaha akamida wax badan isaan u bixiyeen asaysan u shamiideey u hayaan marka qiyaana kala waaye ogaada xeer shisa gali waxa leenahay waa badan tiin ilaahay in barakeeyo ilaahay in barakeeyo barkadaan naga jabshaan leenahay wixii kale barka sameeyay naga jabshaan leenahay haddii khayaan ma fiicna dad weynay tiin ibraahim kelgis ma dhalin shuxsan gooyay khonta wiil waa dhalay xay san malay wax u dhaw markii ilaahay ka cabsada ilaahay ka cabsada wa yasiin maxamuud ali waasuge oo ka hadlaya faagis lagu hayo qowro ku yaala dhul uu aabihii leeyahay oo uu tilmaamay in ay jiraan dad doonaya in ay booban waxaa dadkan iclaamka ugu yeerna maantay inaan dad su'aalo badan la weydiiyay aan wax u cadeeyo u bayaanayo qabriyaashan dadka idaacadda ka sheegaayo ee hadlaayo ee qaylaayo ee ilmahooda noocaas dhahaayo dadkaas waa taqaaniin cali guray inaa ducaale waaye waa taqaaniin cali guraya la yiraa xeefu walaalkiisii yahay mahu joog jirna waa taqaaniin aniga bersonkiis ku dheeraamaayo xeer macallin waxaan dhahnay diin nolo naqda anba sharci gaalo aan kan nala taga meel kasta nala taga faruduhu ilaa rasuuliya waxa la isku qabto bayn salaasatin fii shayin faruduhu ilaa ilaahay marka waa diideen iyaguna waxay keeneen walaxaan leenahay aan kan aqaanin meesha hadda ka horaan sheegay inaan muslimiina ku duugan shii xuseen gooray dad raad bixiyeen hadday bixiyeen qabrigii malaaseen haddaan idaacadda aan tusnay qabrigii malaaseen wixiina waa ku jiriyaa maray suule meel la yiraahdo madiina ku taala ina geysteen oo dhulkooda iyaga ay waqfadeen ina geysteen waa ognahay marka dadkan dhul jiris waaye dadka meydka keenayaan waa na yaqaaniin meydka mugulna keenaya waa noo imaajiri meydaan wadaa meel hadlaysa u dhihi jira waa sii jirnay laakiin dadka marka idaacad laga sheego fagfag sii annaga shaqo kuma lihin iyagaa shaqo kule aakhir iyaga aabba leedahay adduun iyaga aabba leedahay annaga shaqo kuma lihin ehelada maxamuud cali waasuge iyo dadka deegaanka dhulkan oo hadda ah qabuuro kuna yaala deegaanka garis baley gaar ahaan tredishua ayaa ka dalbaday qoyska sheeganaya dhulkan in ay la yimaadaan dukumentiyo ka tarjumaya lahanshiyaha dhulka maxamuud cali waasuge ehelada iyo dadka deegaanka ayaa isugu yimid qabuuraha dhulkan uu ku yaalo kuwaasi oo sheegay in la rabo in la boobo dhulka maxamuud cali waasuge iyaga oo tilmaamay inay jiraan dad faagaya qabuuraha oo raba in dhulkan ay booban waxay tilmaameen in maxamuud cali waasuge oo 90 sano jir ah aysan jirin cid dhul uu siiyey ehelka iyo dadka deegaanka ayaa ka hadlay sida uu ku yimid magaca haatan loo yaqaano qabuurahan ee macalin nuur daahir xasan cusubo axmed cabdulle weedo maslax cali axmed iyo ibraahim cabdulle cali oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday haddii dadka sheeganaya dhulkan ay u haystaan dukumentiyo in ay la yimaadaan iyaga oo sheegay in tilaabada la xiriirta in derbi lagu wareejiyo ay qayb ka tahay boobka dhulkan sida ay hadalka u dhigeen waxaan isugu nimaaday inaan ka hadalno hantida maguurtada maxamuud cali waasuge maalmahan lagu wareejinayay baraha bulshada hantida maxamuud cali waasuge waa nin jira tiro 39 amba loo yaqaano 99 nin 99 jirana wax ma dhaco lamana dhaco magaca lagu hadda lagu soo gelayana magac oo ka dhixiyo goof isku saaran ama dhul isku saaran macallur maxamed siyaad jannade allah ka waraabshee iyo maxamuud cali waasuge ma jiro maxamuud cali waasuge iyo macallur waxay isugu yimideen digri iyo dariiqo ma ahan goof isku saaray nina wuxuu ku dhashay isisaarka bidug iyo galguduud nina wuxuu ku dhashay ninka la yiraahdo meesha aan hadda taaganahay wax isaga daraayo isu saaraayo ma jiraan dadku waa ehel waa walaal waa dad isyaqaana saraakiilay leeyihiin khaliifaanay leeyihiin culimmadiinay leeyihiin waxaan leenahay markiyaysan dhalin walax sababi kara in dadka sukeeyahaahu uu isku dilo ama dhiiga uu isaga daaso yay sababin waxaan rabnaa inaan ka caddayno meeshaan maxamuud cali waasuge waa nin 99 jiro waa nin oday ah goofkan asaga ku dhashay haddaan indhaha kala qaadnay anaga anigoo axmed cabdilla weydooba maxamuud cali waasuge waa goofkan lahay
هذا أسرع سدقيستي ما أنت أسرع معناها مال عمره ساعة الدنيا غرق لبض بعمره ساعة إن هذا أهل كيني كله أو هرم على النور وأهل كيني وغرب ديني مرة من أنا هنا معناها هذا ما أنت فرق فرق تاج يدرب يا مال كوريجينا هنا يرهذا معها أنا جو حنقول لك أنا مشان محمود على واسوي ونن وايل مرة بيو هذا كبعد أغرق ونن أسي صعد واي مر بيو واحد لبعتا يو واحد لب أي مر بيو ماشى أسرع شد قايست قوف كان أسرع شد قوطة هاي إن سياسة يو حل سوق الشو درب الجوريجيو أنا جو أهل كيسان هاي هر معل النور وحنا كلو شو شيء قا هدي دول دوكمينتي ألو هنتيا دوكمينتي أنا لو كل قاتا هدي هستان دوكمينتي إن أي لي مادان أهل كودا نها أنا جا وكلا قبه هنا أدر محمود أنا كلا قبه إنه هدو دوكمينتي لو كان هر معل النور كوريجي أنا جا أهل كيسة وقلدين أنا جا قبنا إنه معاني كمرك أدى الحمد لله رب العالمين إلها أوفصدي أدى واحد نور واحد وياي محمود الواسوي معاني كدي أقول يا مانت أنت أنا شقاقة يا ما رتئ يا ميليز كذا بقيلد إيه كذا ورين دي ما بدي عليهم بو معاني كيا إلها أوفصدي أدى واحد وياي تاعنا مرك محمود الواسوي الحمد لله هدي أو ما رتئ هرم على النور أو ما رتئ أو قدراي dadki cishay lahayo qabsan lahay anaga waay waan ka qabahayna hadii laga qaldan yahayna dadka u dhici lahay u jiri lahayna anaga waay waxa rumnaa markay inaan dadku qaraabo waay ehel waay raxim waay inaan la isku fuudaan dadkuna waxa waay soodin iyo wax walba kale cilsho hadii soodin ay jirtaa yar macal nuur ay ma aragtay yar macmuu alwaas uga ku qabsayaan minay soodin dhulka saaran ay guleeyeen waa kaasa waa la isla jooga dadku goof liida joogto oo deegaanka taqaan dadki laga gado minii laga gadaasi waxa way war magaalada warqad uu ku yaala hadii walax cadeena ay heesaan heer macal nuur maxamuud alwaas suugaad yar anaga dhahayna waa ka qaldantay inta ka bax haday sabar loog wax ku yeesheen inay cadeeyaan ayagaan ka rabna hadii hibo wax lagu siiyana inay cadeeyaan ayagaan ka rabna reer macal nuur waxaan ka rabna ilaahay ma hadu ka gaartaa dhulka maxamuud alwaas suugaan u naqaana eheladii siyaanahay haduu qaldan yahayna inaan qabna anaga diyaar u ah haddii laga qaldan yahayna ilaahay ma hadu ka gaartaa inaan yac dhahno garabkiisa noqono anaga diyaar u ah gudoomiyaha gobolka Baraandir Sheikh Yusuf Xuseen Jimcaale Madale waxaan leenahay dhulka reer maxamuud Cali Waasuge dhul oo Xuseen Jimcaale uu leeyahay ayaa garabka uga yaala mid afarta jahal dhul kala goofaf kala ka jira qayla kama taagna doodo kama taagna waxa afarta jaha goofaha ka jira qeylada u diiday goofka maxamuud cali waasuuga qeylada u yaalana waa anagu ma garahayno reer maxamuud cali waasuuga dad qabtay leeyihiin hadii xaq maqan yahay dad u doonay leeyihiin haduu ku jirana dadka dhiibay leeyihiin waxaan rabnaa gudoomiye ilaahay ma hadu ka gaartaa dadka gudoomiyihii mas'uuliyadda saarneeday ee gobolka Baraandir tahay dirbiga lagu wareejiyaha ee reer macal nuuran aan u wakiishay ma ahan milkinnima ma lahayn looma makiisho dhulka ninka aad u wakiilatay milki malahan hadaa wax wakiilaheeda waxa ninki milkiida lahaayaa nool on dhiman dadkiisa yaan nool eheladiisa yaan nool dhulkan ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah qayb dhaxal ah oo maxamuud cali waasuge uu ka dhaxlay aabihiis iyo qayb isaga uu galay waxaana qoyska iyo ehelkaba ay ku celiyeen in aan la faagi karin qabuurahan zakari ahmed muuse tv ga shabelle